salaada ciid al-fitriga ayaa si weyn looga tukaday degmada garadag ee gobolka sanaag qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi oo ay u heliyaan maamulka degmada garadag ayaa salaada ciid al-fitriga kula tukaday garoonka galbeedka xaafadda niyu garadag sheekh cabdi salaan iyo sheekh jaamac awilo kamid culimada waaweyn ee degmadaasi ayaa ugu horreyntii halkaasi ka soo jeediyey hadallo ku taxalluqa fadliga weyn ee maalinta ciid al-fitriga u leedahay guud ahaanba ummadda islaamka dhankoodayana waxaa madashaasi ka hadlay maayirka degmada garadag iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada garadag iyo weliba taliyaha ciidanka booliiska degmadaasi iyagoo ugu horreyntii bulshada reer garadag uga hambeliyey munaasibadda ciid al-fitriga sidoo kalena uga tusaaleeyey muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan وسبحان الله بكرة الله أكبر الله أكبر الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين عدد ما ذكره الذاكرون الله أكبر عدد ما تلا القرآن التالون الحمد لله حمدا يليق بوجهه وعد علم الله من وشوي روبك جد يدو يقول لنا ولاني هدينا نهلين أين نولاني إلهي إنا يلو حمد له هرسا مركوري وقل شكرينو وتوكنو كعابدنو أيا اللوبة هي waynu ku shukrinaa nabadgelyadana waynu soo taqaanaa loo dadkeennu marka inaynu nimcaha loo in ladnaysano dhibaatooyin badan baa yimaada dadku ma hayn karaan kuwii haya ee nimcadaa ku shukriya ilaahay naga yeelo nabadgelyada kuwii midigta ku qabta allahay naga yeelo waxaan ilaahay ka baryayaa inuu inaga aqbalo cibaadadii subaneed eenu soo qaadanay bishii ramadaan in ilaahay inaga aqbalo guud ahaan ummadda islaamka uu ilaahay inaga aqbalo saasan ilaahay aynu ka rajaynaynaa waxaan halkan maanta aan kaga faadaysanaynaa ciidulfitriga salaantaas aan u dirayo guud ahaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan gaar ahaan ummadda reer somalilan gaar ahaan reer garadag meel ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan salaan gaara sii siinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan waxaanu leenahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ciidka ciidkiisa inagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ilaahay uga mahad celinaynaa nabadgelyada iyo ammaanka iyo naxariista iyo nimcada uu ilaahay maalinta ciidka inagu soo gaadhsiiyey inaynu ilaahay uu inoo siyaadiyo ayaanu ilaahay ka baryaynaa waa la soo dardaarmay wax badan baa laga soo sheekeeyey xaggii nabadgelyada waa laga soo sheekeeyey nimcooyinkii ilaahayna waa laga soo sheekeeyey inagu waxa weeye waxaynu isu dardaarmaynaa dardaaranku dhammaan maaye waxaynu isu dardaarmaynaa oon inaynu ka shaqayno ammaanka iyo horumarka haddii aan ammaanku jirin horumarnayman maayo maxaan ku dhahlaayey tacaawunkana waynu ka shaqaynaa oo aynu iscaawinaa waayo haddii aad wax caawin ogow inaad khayr badan samaynin iscaawintu waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan iscaawintu ma aha lacagta oo la siiyo keliya iyo raashin la siiyo keliya waxa weeye qofka waxa wanaagsan oo aad u sheegto waa caawimo meesha khaldan oo aad ka qabato waa caawimo iyo nasteexo weeye wixii xun aad ka qabato waxa wanaagsan aad u sheegto waxa weye bismillahi raxmaani raxiim halkan hambalyo uga dirayaa ciid al-fitriga awgeed dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo dafaa dunida ka joogaan intiina alaalayintimiba qeybiya magacayaba garanaysa waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa iyo salaan saddex oo kale qaran saddex xisbi qaran iyo saddexda ciidan bismillaahi raxmaan raxiim dhammaan shucuurta islaamka meel kastay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan aad iyo aad hambalyo ciid mubaarak u dirayaa xaaskayga faadumo jaamac maxamed caruurtayda dhammaan inta magacaygii muuqa garanaysa meel kastay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli macaantu bilkhayr waxa halkan aad iyo aad ciidka hambalyada ciidka aad ugu hambalyinaya
madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Cabdi Salaad Jaamac Television Star TV degmada Garadag.